dalkeena waxaa u duubto dadaalka waado qalabka ciidamada sido oo qorshaha ku wacan qaranka soomaaliyeed bow la qaymayay ciidamadeena qalabka loo qisaahaynayaa ayaa meelaha qisadii iyo markii la tago aan ka samayn jiray ilaa hadda aan ka gaaray horta suugaanta waxaan tiriyo dhan waa wada jeclahay laakiin inta badan mid waxaa jira markaan tirinayo damiirkayga xataa uu bedelmayo macnaha sidii uu u dhacaayo iyo qaabkiisa anigi tirinayaaba ku bedelmaya iska daa qofkii aniga markaas ciidamadeenahana maantaan u curinayaa dalka raggii dahafacaya dunida waacan waxaan aad iyo aad aan ugu soo baxnay inta badanba waxaa u badnaa bulshada dhexdeeda ayaan ka shaqaynahay baraanbarada aan tiriyo aniga waxay u badan yihiin wacyigelin maxay ahayd nabadaynta dib heshiisiinada iyo inaan ka qayb galo meel walba oo looga baahan yahay si dadkaas aan qalbigooda ama colaadaha marka ay jiraan dadka aan dhahno colaada ha la joojiyo oo ama qoys ama lagu ataargaraynayo qabiil ama lagu xaynayo ma jeclin aniga kuwaas waxaan samaynaa baraanbarada oo ah muhiimadda oo waxgalka ah oo ummadda wax u tari kara baas iyo balaayiyo baroon lala ordaayiyo bele iyo dhibaatiyo allah ha kaa badbaadiyo muqdishoy baraariyo baryasamo ku noolow allah faxana ina yahay cusrigaana dul fuulay fudayd baa ka dambeeya oo rabbi waxaan ka filayaa aniga markii aan yaraay waa tiri jiray suugaanta laakiin uma badnayn si dhaba inaan u tiriyo waxay bilaabatay xilligii ay ka dhaceen dagaalada sokeeye ay dalkeenna ka dhaceen marka markaas ayaan bilaabay inaan tiriyo suugaanta waxaanay u kalifay duruuftii iyo qabyaaladii laysu dilayay iyo dhibaatadii dalkeenna haystay marka waan xasuusaaba gabagii igu horreeyey ee xilliga aan tiriyey oo ka hadlayay qabyaaladda ay soomaalidu isu dilayso waa dulli qabyaaladdu waa furuq iyo daacuun waa cadow difaacayo dugsi aad ka dhigato kaa dooxa maatada waa nacab dadnimadiyo sharafta kaala diriro ummaddaada kugu dira ruuxaan dakana iyo dembi adiga kaa gelin soo dil kugu yidhaahda waa durbaan ibliiso daacaddaad u tahayo aad ka daba hablaysaa waa kaankara duqowdiyo jahli deegta noo suran ummadday la derisana nabadda waa u diiddaa damiirka waa ka qaadaa diinta waa ka saartaa qaranka waa ka dumisaa aakhirana dab naariyo jahannabay ku dalaqsin xaqiiqiyan ma xiiseeyaan dhallinyarada markay la fiiriyo gabayada muusiga ayay aada u jecel yihiin laakiin haddana waxaan isleeyahay waa lagu dhiirigeli karaa sababta lagu dhiirigeli karana waxay tahay haddii dee jaamacadaha iyo dugsiyada iyo duruusta iyo ay ku qaataan aadaad u maadsan tahay waa ku fekernay waana samaynay weliba oo hadda markii ugu dambeysay golaha hogaaminta soomaaliyeed iyo mid ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada muqdisho ayaa haddii alla ku run yahay waxay dhallinyarada ku baraarujinayeen in ay suugaanta soomaalida oo ku salaysan dhaqanka soomaalida iyo asalkiisi ay u bartaan wacyigelinta qarahankan weecanaa abwanbaanahayo ducaadaydu waa ajiib amantana sidaan waahayo iftiimiya ubad ka soo korahayo waaya siinayaa indheergaaradkoo dhan wacyibay ka curinayaan sidaan u arkaaya waa looba u humayay ilaahay idankiisana goabaarta waada ku aamini waaya irdaahiisa nabada guud rajadaydu waxa waaye in sidii oon gabayga u tiriyey oon ilaahay uga baryay inay horta ummaddu noqoto oo ummadda soomaaliyeed farqura ay noqdaan oo ummadda soomaaliyeed hal meel ay wax ka wada qaataan aan u jecelahay macnaha inay hawshii meesheedii kasii socoto oo ilaahay hadda meel fiican ayaan joognahay aan sii gaarna meesha ugu dambaysa
tobanaan kun baatagoogii iyo ka go'an tiirka bowdada ee timaha ka badan intuu madfuxu tiray laxaadkii iyo isbitaalada markaa tagtaa tacajabaysa hooyo toban wiil dhashaan mid uga taagnayni tacajabayay yay u talin tobanka madaxweyne haddaan idhaahdo ka gabyaa oo muftiyahankaahu waxay ka mid yihiin dadka ummadda xushmada ku leh asagoo dhintay ayaa la dhagaysanayaa waanadiisii iyo wixii uu ummadda u sheegay marka dadka gabyaha inay ku guulaystaan haddii alla ku rin xilkaas ummadduna ay qaadato sidaas ayaan u rajaynayaa ummadduna ka faa'iidaysa.